قدوميها حسبيغا كلمية قبل كتوك دير حسن مطان عياغا بعيارد كوريتيين نايديات اكاديسان ديغان كعودن لأو كترسان قبل كبو هدلي تريسكان يكو بداحان ايا حسبيغا تلادة دلقا ايا كلمية وو تلقالي ان لغو ديريجريو دلن يرادة اسبورتيغا ايا كاديسان ديغان كعودن لأ وحانا قوب تاسي لغو ريتي اقاب كان عيارد كهدلي قدوميها حسبيغا كلمية قبل كتوك دير حسن مطان او شاقي ان حسبيغا تلادة دلقا ايا كلمية وو دور مهيما كاقاتي ديريجلين تا دلن يرادة سومالي لان oo qayb weyn ka ah bulshada reer Soomaaliland qayb weyn ka ah muhiimna ah in maskaxdooda iyo murqooda la koriyo ee muhiimna ah in wax kasto la qaban karo dhalinyarta la qabto baynu kulankan aan isugu nimay aanu qabanay waxa weeye waa dhalinyaradii reer Codinle ee sportiga waliba ah waxa maran halkan safar ku maraynay berdhoweyd dhalinyartu ay ga codsadeen in loo keeno dirays waxayna kale oo yidhahda waxaanu nahay saddex kooxood saddexdii kooxood umaanu dirayska u sidnaa waanu dhalinyartii reer Codinle runtii waxaan jecelnahay dhalinyartu waxa weeye waa bulshada qaybaha ugu muhiimsan waayo haddii ay dhalinyartu wanaagsanaato bulshada kalena way wanaagsanaataa runtii dadaalka loo samaynayaa waad arkayseen doorarkii dhoweyd gobollada waddanka oo dhan iyo degmooyinka waddanka oo dhan xisbiga kulmiga sporti buu ku qaybiyey degmada balidhiig waxaanu ka furnay wareegyo lix degmo ah oo koobkii ay ku guulaysatay degmada duruqsi oo koobkaasna xisbiga kulmiga uu dhigay waxa markaa laydinka ujeeddada laga leeyahay waxa weeye in dhalinyartu muqaadaraadka nuucu yahayba hadduu qaad yahay iyo hadduu sigaar yahay iyo hadduu khamri yahayba inay iska ilaaliyaan inay waxbarashadooda maskaxiyan iyo muruqiyanba ay u dhismaan inuu dadaalkoodu uu ku wajahnaado inay waxa ay doonayaan ay horumar ka gaadhaan ujeeddooyinka laga leeyahay ee loo kobcinaya dhalinyarta ee wax loo gelinaya horta waa taa taana idinka isu hayo oo dee raggii ninkii isa soo saarana wuu soo bixi ninkii hadhaana dee isagunbaa isreebay laakiin anagu mar kasta waxaan jecelay inaanu idin garab taagnaano wax kastaoo idinka dhimana inaanu wixii aanu qaban karno aanu idinla qabanno odayaasha iyo dhalinyarada kasoo jeeda deegaanka Codinle ayaa xisbiga talada dalka ayay kulmiyo ugu mahadnaqay agabkan sportiga ee loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada iyagoo sidoo kalena cadeeyey inay taageersan yihiin xisbiga kulmiya iyo xukuumadda Soomaaliland caawiyaan wax badan oo ay ka mid tahay sportiga isdhexgalka bulshada taasoo maantana uu nasiib aynu u yeelanay degmada reer Codinle haddaan nahay in dhalinyaradoodii la gudoonsiiyo oo loo sido qarabkii sportiga dirayskii iyo kubadihii soo dhawey wanaagsan baanu leenahay xisbi horumar xisbi cadaaladeed xisbi haddaa la idmaayo isku xidh bulsho waanu taageerina waana soo dhaweynaynaa tan iyo haddaa la idmaayo wixii hore ee haddaa la idmaayo uga yimid waana uga mahadcelin aad u weyn waxaa jira wax ku yar qofka qabanaya u fudud laakiin qofka loo qabanayo wax weyn wa way sugayeen waana u fadhiyeen waana u yimi waa guul weeyaan waynu guddoonay waa ka guddoonay guddoonyaha waan uga guddoonay dhalinyartii iyo tiimamkii saddex tiim tiimamkii intii bay afar noqdeen oo mid kale ugu soo kornay laakiin saddexdii ballanku ahaa yuun buu guddoomiyuhu sidaa uu ku mahadsan yahay wixii dambena way iska iman doonaan iyagoo afar iyo shana mid walba way iman doonaan aan halkan uga mahadcelinno guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka togdheer mudane xasan cabdilaahi mire xasan wataan oo nu guddoonsiiyey ka qalab dhalinyaro oo sporti waxaan leenahay guddoomiye aad baad u mahadsan tahay waxaana weeye siyaasaddii xisbiga kulmiye dhalinyarada iyo sportiga waxaan u baahannahay isgaraftaag maaha kii u horreeyey kii u dambeeyena ma noqonayo waxqabadkaagu insha allah waxaanu kaa rajaynaynaa inaad iskay garab taagto
دواسة محمد جامع تي في عالمي غير تي في برا.